Anumi salama taqara tuhay tiri kana ahabu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-qamisha. Kana wuxuha ahabu thiyabi dar o dan kallu wuchiliya ila rasulillah. Wuchiliyum bayna qona isaay al-qamisha buha. Sababtu kuchalana wuhuwayyan da dar chirki yordanna wa wada gariya. Nafis naway awradina wa asturaya. Hawl badan oo dadka ka haysta guntiga iyo xirxirkiisana uu ka nasanaya qof jeebada badanna uu leeyahay intaas oo labi ka dad macawis gashato oo shaar kula bila jeebadka ay war cadilant la meelad wax ku ridood wax ku basay ilaa ni weyna waa ki qandile moqto hadii qandi bay yelan weydo waa dhibaato ka jeebki waa laga yaabaa inuu afar qamis yeesho waliba ummadaha qaar koodna qaar hoose u sabeeyaan hoos u sadale ka wax badan bu qofkii xambaarsanaan karaya inagana waxa la oran kara nooc iska baylaha weey googarada dumarkeenu gashay iyo macawista rag gashay ama ko idee la guntanayo aan maaragtay talaabada horeysu qaado haduu hawl adag qabto iyo haduu dagaalamada sida asxaabiga dhagax sidoo ka dhacaya ala tuu marka mamarada qabsata awrada akhris ilaashataam sir rag baad iska celisa ama iska qabato la wad yar iska garmis dumarkina iyagu bilaa surwaal iska soconaya hada surwaal daruuri inu qofkii dumarka ah surwaal gashato ama ha dheeraada ama ha gaabnaade caalamku wax bilaa surwaal socdo dumar waa inaga gaali islaam waa qofkii dabayl yar ba ka faa'iidi kareys dabayl xagaadeenuna waa xayraan khalas marka waa daruuri dira cabaayadeedii oo garadeedii surwaalku inuu ka sii hooseeyo surwaalka deemarad uun baan loo dhiganaynin oo kaliya uun baan la gashanaynin waxa weeyaan in xagga hoose surwaal falaha noocan falahsan aadka u ballaaran waa muhiim.